ninka fiqleena walaalkii wuxuu ka mid ahaa saraakiis shaargeysa madax fiicin la dhacay shaargeysaana lagu dilay oo islaamku dishay Soomaaliland wuxuu ka daba taagan yahay waa cadaawada inanka yar Daawud Awees leeyna ma lama taqaanina waxa dhalay ninkii Aweeska dawladda jiray ee aan gaargeysa toqonta u qabilsana ee oran jiray lama lamaday ninkii lama lamaday baa dhalay dhinaca kale Turkigu 12 sano u dambeeyay wuxuu siinayay mucaawinooyin Soomaalida laakiin Soomaaliland wax caawimaad ma siiyo dhammaan mucaawinooyinka uu siiyay Muqdisho iyo meelahaas uu geeyay Soomaaliland wuxuu oran jiray waxaan idin dhaxdhaxadinayaa dawladda xamar hasa ahaatee waxa caddaatay in Turkigu weligeed bay nagu waday mucaamarad iyo mijaxaabin iyo shirqool sidaa markay tahay waxaan ugu baaqaynaa dawladda Turkigu badda Soomaaliland waxba idinkama gelin arrimaha Soomaaliland iyo Itoobiya ka dhexeeyeen waxba idinma gelin koofkiina maalin walba dadka lagu xasuuqayo ee balaad labada ah ee amarinta ugu tagin Afrikaanka xilliban axmed nuur guruujo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay wada hadallada dawladda Itoobiya iyo Soomaaliya ku dhex maraya waddanka Turkiga kaasi oo heshiiska Itoobiya la gashay Soomaaliland xilibanku waxa uu sheegay in dawladda Turkigu aanay marnaba ogolayn Soomaaliland waa sida uu hadalka u dhigay isagoo fariin u diray xukuumadda Soomaaliland isagoo arrimahaasi ka hadlayo waxa uu yidhi halkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo wada hadallada aynu ayaamahanba maqlaynay ee uu hormoodka ka yahay waddanka Turkigu ee la yidhi waxaa lagaga hadlayaa arrimihii MOU-ga Soomaaliland iyo Itoobiya ka dhexeeyey waxaana la wada hadashinayaa Soomaaliya iyo Itoobiya waxaan doonayaa inaan saddex qodobo koobkooban oo arrimaha ku saabsan aan ka hadlo marka koowaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo waddanka Turkiga waddanka Turkigu 1974 wuxuu ku duulay waddanka la yiraahdo Qubrus waxaan u qabsaday qaybta qoqooyi ee tafsiirada Qubrus oo ahayd waddan madax bannaan oo 1960-kii Ingiriiska xorriyad ka qaatay ilaa maanta Turkigu wuxuu haystaa 93% ka mid ah waddanka Qubrus isaga oo u aqoonsan in qaybta waqooyi ee Qubrus ay tahay waddan madax bannaan adduunyadana keligii ayaa aqoonsan xeerarka adduunyada oo dhan Turkigu wuu jabiyey oo ugu jiro jaartarka qaramada midoobay qodobkiisa labaad farqadiisa afraad oo sheegaysa inaan waddamadu isku duulin iskuna xadgudbin Turkigu dooda wuxuu kaga jawaabaa marka uu ka hadlayo inuu u farageliyay waddanka Qubrus la yidhaahdo arrimo aadminimo isagoo ilaalinaya xuquuqda dad asalkoodu Turku yahay oo ku nool waqooyiga Qubrus tirada dadkaas waa 400,000 waxaa hadaba isweydiin leh Turkigu isagoo xeerarka adduunyada oo dhan u jabiyay inuu xuquuqda ilaaliyaa 400,000 oo qof sababta uu xuquuqda 60 milyan iyo barka Soomaaliland ugu tubanayo ee dowladnimadooda u dafirayo ee jiritaankooda u dafirayo iyadoo dalka Soomaaliland yahay dal xuduudo la yaqaan leh oo adduunyada ka mid ahaa oo bari bariyaha ka mid ah midnimo la yeeshay Soomaaliya kadibna dib uga soo noqday imigraaha dowlad madax bannaan Turkigu waxa uu ku xadgudbayaa oo uu ku tumanayaa xorriyadda ummadda reer Soomaaliland xuquuqda lisaankooda dowladnimadooda iyo sharaftooda dhinaca kale Turkigu 12 sano u dambeeyay wuxuu siinayay mucaawinooyin Soomaalida laakiin Soomaaliland wax caawimaad ma siiyo dhammaan mucaawinooyinka uu siiyay Muqdisho iyo meelahaas uu geeyay Soomaaliland wuxuu oran jiray waxaan idin dhaxdhaxadinayaa dawladda xamar hasa ahaatee waxa caddaatay in Turkigu weligeed bay nagu waday mucaamarad iyo mijaxaabin iyo shirqool sidaa markay tahay waxaan ugu baaqaynaa dawladda Turkigu inay ka waantoodo falalka cadaawadda ee ay ula bariirayso Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanan Turkiga xasuusinaynaa 100 iyo dheeraad sannadood waxa idin ka hadhila eedii idinka soo gaadhay Armeniya waa dowladda Turkiga hadda tihiin eed kale iyo xumaanaha ku tartaan tii Armeniya Soomaaliland ha ka dhiganina arrimaha Soomaaliland faraha kala baxa
أنا مركي ورور تقار سلطان الإسلام كانوا مودين لكن وحن لغضي ننت أنا استع أو أنا بط الإسلام كأو حق سوري أو كلا حنية تذكر الصومال لأنه وحلاين تركوه وكا كنا عصقوا بدر لنا قال له علابتي سوق بدر تكده بربريك سوق تكته تذكر القربها قريب كيف سنة تذبدروا هلكن سوق بعد تذكر فإذا ونقول قبل مويه نقول حبك ما قبله وسوليت بهرك يس كل هي تذكر الصومال لأن رتها الله استعدان حكومة نواين ورعت قصو صرتها على وده وتركوا ونقول هاي قصو قطب قطب قال بعض كهاد اللي هو حوي دولة مقدسه أو ما تعرف مقع أبحية كارة أو أن لا هي دولة هوية قد عربي قديسة واحد صومال لين هايستا إيه شيء سكاك هذا لا إيه مكنا تركوا قطشوا قوة نمل المدرو هوية وهذا دولة سكانية إذا وقف فايدين سنية الدوف الدنيا دو أيوة الدوف تي أو سكانية أو اللي يريد دولة بعدين دولة نبها واحد صالح وفلان ninka habeen iyo maalin Soomaaliyeen shiiskeed iyo arimada ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud waa na hawiyaa ninka wasiirka arimaha gudaha uu ahaan jiray magana arimaha dibadda laga dhigay waa hawiyi khayre wariye ahaan jiray Daawud Wasliina waa hawiyi khaliira bataa soo aanay shaqo ku lahayn buu ergay ka yahay Yusuf Garad waa hawiyi nimanka hawiyaa ay raada in qof xamar barkay ka hadlayaan annaka kale wax muuqa ma kale kalmad ay u jireen waxaan leeyahay waa leeyahay Soomaaliyeen wax baydi kama galin bada Soomaaliyeen wax baydi kama galin arimaha Soomaaliyeen iyo Itoobiya ka dhaxayeen wax baydi ma galin koofkiina maalin walba dadka lagu xasuuqiyo ee bilaad labada ah ee amaganta ugu tagin afrikaanka iyo ciidamada amisom ee magan magac kale loo bixiyay ee hore mar yuunisam loo oran jiray ee haddana mar yuunisam tu loo oran jiray ee mar yuunitaf loo oran jiray haddana wax jira tihiin gaan ku hayta farta ka sanad durudu gacantayda ku hayso ka madax banaanaad oo nabadgelyadiina ku filada arimaha ayagana faraa kala baxa waxa kale oo jirtay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ah hawiye ay xumaan dheerada ay Soomaaliyeen u hayso waxaan cadeynaya ninka fiqleeyda walaalkii wuxuu kamid aha saraakiil shaar geysan madax fiicni la dhacay shaar geysan lagu dilay oo islam ku dishay Soomaaliyeen wuxuu ka daba taagan yahay waa cadaawada ina khayr daawud awis leeyna ma lama taqaanina wax dhalay ninkii awiskii dawloodan jiray ee aan gaargeysa toqonta u qablsana ee oran jiray lama lamaday ninkii lama lamaday ba dhalay waxaan uu habeen iyo maalin Soomaaliya arimeed isagu wasiir sheeganaya ku hadlaana waa lama lamaday abihiin adan waxaan u leelahay ee nin baa yidhi laxan shufna maraakiib baad la huuray madaficdi abaha baan u kanoolay marka saada daltirada idaacada la imanaysa waaradeero adeerka iyo maamulka hawiye shuftada ah toona waxba laga qaadin baa yaanada duqulaha lagu xoqay dadka reer Soomaaliyeen waxaan leeyahay Jabuuti waxay doonaysaa inay kaliyad noolato oo ay kaliyad baa yaamish tiriso Muqdisho waxay doonaysaa inay iyadu ina gumaysato qarniga 22aad iyadoo inaga aqoon daran oo inaga taal daran oo inaga awood yar shir walow caalamkaaba waxay la taagan tahay heesta oo la jirtay Itali Itali aniga Itali iyada tuuro aniga Itali wax walow Soomaaliyeen leedahay wax laanaga bixinayna hadii la yiraahdo Soomaaliyeen baa shifkiisa wax walba naga bilaash ku bixinayna ee Soomaaliyeen la hoos keenay bay leedahay waxa la inagu haysta waa maxaa uu nooshii maxaa uu ku qabsanaysaa maxaa dawladdu noqonaysaa dadka reer Soomaaliyeen waxaan leeyahay waa hurudaanay toqmahan doonayeen inay gumistaan inuu inagu xoreynay sida isaga celin lahaydeen u diyaar garoobay talkiin iyo dadkiin iyo jiritaankiin inay ilaaliyo Jabuuti waa tii salaayeen xoreeyneenay waa tii in cadawla loo daldalay waa tii rageerer Soomaaliyeen Maxamed Xarbi la dhinteen waa tan u lahayn Jabuuti ka soo hoyo hororkiyo waraabaha waa tan u lahayn waa Jabuuti ay la tii jamhuuriyadda ku darayay qoladan walowinta ah Muqdisho waa doonteen inuu dawladda ka dhignay iyadoo talyaanigu uu badaa kaga talaabo waxa weeyaan maanta Soomaalinimada waxay noqotay in Soomaaliyeen la xasido in Soomaaliyeen in arimaha lagu hor yimaado waxaan u dhalahaa sidaynu doqmaha isaga celin lahayn hareeraheedna inala dhasay inagu dhacsoobay dadka reer Soomaaliyeen ha u diyaar garoobaan arimaha inaga dhaxay tartanka iyo sirriixna waa ciyaar saaxiibnimo arimaha waa weyn ee jiritaankeena kaga mas'uulina indhihiinuna ha furnaadeen dagihiinuna ha furnaadeen
maanta hadalkayga saddexda qodob baan ku soo ururinayaa guul iyo gobolnimo waxa su'aalaha weydiisana waxa ka jawaabaya mid iyo laba iyo saddexba Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe Televisionka CBA Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121